Ururka haweenka degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gada ayaa kulan soo dhaweyn iyo wada tashi u sameeyay wasiirka haweenka xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska dowlad goboleedka Jubaland Marwa Qamar Deeq Xaaji Qaliif oo kormeer shaqo ku soo gaartay degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gada waana markii ugu horeysay oo ay wasiirka haweenka safar shaqo ku soo gaarto degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gada waxaana ugu horeyntii hadalka daahfuray gudoomiyaha ururka haweenka degmada Garbahaare Marwa Qadiija Cali Shire iyo xubno kale waxaan meeshaan maanta lagu qabtay is arag ama kulan dadku hadba say u yaqaanaan ay la yeelanayso wasiirada ururka haweenka qaybiisa kala duwan waxa ilaahay mahadiisa wax badan baan kala maqnay shan sano wasiiradu wasiirad ahayd dad badan baa tabahay oo ururku waa tabahay waxa ilaahay wasiiradu maxay kugu iimaan weyday ayada naftirkeeda waxa laga yaabaa in ay islahayd u tagtay intaasna wax kale una ay ku maqnayd si kastaba ha ahaatee maanta chance bay haystaan ururka haweenka xafladan quruxda badan waxa halkan loogu dhigay wasiirad qamar oo nooga timid maamul goboleedka Jubaland magaalada Kismaayo waxaan halkan ka salaamayaa ururka hooyooyinka heer gobol iyo heer degmo culimaadiinka amniga baada saxaafada yaan halkan ka salaamayaa iyo wasiiradanada sharafta badan ee maamul qamar waxa farxad leh oo aad aan ugu faraxsanahay markii koobaad oo ay timaado wasiiradanadu gobolka Gado inay tahay oo ay nala qaybsato wixii aan qabno dhib iyo dheefba waxaana sidoo kale goobta ka hadashay afhayeenka ururka haweenka gobolka Gado Marwa Xukun Cabdille Aadan iyadoona sheegtay in ay wax badan sugayeen wasiirka inay soo gaarto degmooyinka ay matasho isla markaana ogaato baahiyaha ka jira wasiirka ururka haweenka ee Jubaland iyo xuquuqul insaanka Marwa Qamar ayaa halkan noogu timid ayadoo hawlo shaqo iyo kormeer hawlo iyo indha-indhayn u soo aaday iyo daafur guri laga dhisay maxaa ururka haweenka leeyihiin degmada Garbahaare ee gobolka Gado ee u timid iyo halkan xaaladda u timid jaal wasiir waxaan ku leenahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow gobolka Gado Garbahaare ku soo dhawow ururka haweenka ee gobolka Gado ku soo dhawow gacamadiiran ku soo dhawow baan ku leenahay hadaan nahay ururka haweenka ee degmada Garbahaare ama gobolka ku soo dhawow ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo gabagabeeyay wasiirka haweenka dowlad goboleedka Jubaland Marwa Qamar Deeq Xaaji iyadoona ururka haweenka kula dardaarantay in ay mar walba isgarab taagnaadaan sidoo kalena ku ammaantay siday iskugu xiran yihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib aad baan u faraxsanahay maanta ilaa iyo shalay waan faraxsanahay waxaan aada ugu hambalyeynaa gabdhaha reer Garbahaare ama Gado joogaan gobol iyo degmaba inaan aad iyo aada ugu faraxsanahay soo dhawoontooda qaaliga ahayd iyo sharaftii iyo quruxda aragtaadii taagnaydeen iyo sidoo intaad ii soo dhaweyseen aad baan idin kugu mahadcelinayaa mahad aan la soo koobi karin waxaa la qofkaan dadka ku shukrina ilaahayna kuma shukriyo sida sharafta lahayd ee qalbiga ee walaalsamada ahaa ee fiicnaad ee qalbiga furnaad aad igu soo dhaweyseen ayaan ana idinku soo dhaweeyey waana ku mahadsantihiin hadda gobolkana waa gobolkay dadkana waa dadkay gabdhahana oo kuwaan xukumay waa saad u sheegteen mar hore ahayd inaad idin imaado laakiin horta wax kasta waa qadartii ilaahay qof wax kasta aad jeceshahay wax rabta aad sameysid hadduu ilaahay subxaana watacaala ogolaanin waxaad ogaataan inayan dhacayninba xumaan idinkagama maqneen wasiiradii dumarka qamaaray waxaan ku niiri saddexda gobolood matalay gada kow ka tahay saddexda gobolood matalay gada kow ka tahay muddaan ku tabeynatii haag nugu badnaa muddaan ku tabeynatii haag nugu badnaa waxaa tabanaynay inaad tirtirtaan rabnaa ابتزام سلطان محمد ابتزام فني تي في عالمي جاي سوم نيوز تجمد غرب هاري حرمته قبل كده